dadan ba joog jiray xoolaha joog jiray xoolahi de waqtiga maanta dhacay abaarta maanta Soomaaliya ka dhacday meelaysan taaban lama arko xoolahi waxay guureen dhinaca galbeedka u guureen oogaa roob baa dhinaca kadib roobkaas loo guuray waa laga soo guuray dhinacan maanaha ayaan bariga ama garaad ama baalka doon jiray jiriban ma baalka doon tawfiiq waa laga soo guuray xoolahi halkaas aadeen xoolaha waxa weeye dadka xoolaha ku noolaa Soomaaliya xoolaha bay lahayd dalkan waa ogtiin oo xoolaha laga nool yahay beer ayaa u ah waxa dekedaha loo dhisaayay iyo waxa loo dhisaayay macnaha yaani dalka lagu joogaa waa xoolaha xoolihiina waxa weeye waqti adag baa haya dadkiina waqti adag baa haya waxaan macnaha yaani dadku waxa la doonayaa maamulka Puntland dadka macnaha federaalka dadka jaaliyaha macnaha dabada jira waa qusaysaa hawshan qusayso waxa la doonayaa macnaha dadka iyo xoolaha in maanta laga taageero qofka waxa weeye xoolaha qofka xooluhu waa nacaya haddaan xoolaha lagu taageerin waxa laba xoolaha biyahan loo geeyo raashin loo geeyo dadka la taageero oo dadka xoolaha lagu celiyo xoolaha si macnaha xooluhu dadku u dhaqdo xilligan waqtigan tan iyaga gaalkacayo ilaa xilligan baalkii loo jeeyay baalkii garacad ilaa baalkii loo jeeyay tawfiiq ilaa ayni tuu dhaxaysa roob sanadkan kama diyo waddanka hadduu ka dayna waddan waa ku yaryay ummaddii baan isdhaafisay dadku waxay ku tirsan yihiin raashin qalalan bay ku tirsan yihiin raashin qalalan yaa bariis oo macnaha magaalooyinka la keenay bariis ayay ku tirsan yihiin bariis iyo waxaa lagu darayo waxaa naf lahayn macnaha la jeclay iyo hadda canjeero cad waxa lagu haynahayo hadda canjeero cad aan lagu darin waxa lagu darin yacni hadii wax ku noola noosha waa yadha dadku waa yar yihiin dadka hadda xaas caruurta iyo dadka xaasaska iyo qof hadda nin weyno hadda nin weyno sidaasoo kalaa macnaha yacni hadee si adkaysanaya laakiin dadku aad buu ugu jecsan yahay macnaha yacni xagga abaaraha waxaan usoo joogay middii garacadna waa soo joogay oo laga ka qaadiyay baarka loon jeeyay diyaaradaha ka qaadiyay oo dowladdii siyaad baray taasna waa soo dabadheer waa soo joogay garacad baa goore ka guri jiray baarka loon jeeyay diyaaradaha ku guri jiray guntugwaarre iyo halgeey sablaala la geeyay dadkii lagu halkaasaa la geeyay halkaasaa wax lagu baray dadka lagu baray halkaasaa dadkii macnaha halkaasaa la geeyay halkaasaa wax lagu taray halkan waa laga rar dadka waa laga rar abaarba abaar bay u bedeshay abaarba abaar bay u bedeshay laakiin irsaq ilaahay baa ku noolayno hadda irsaq ilaahay baa ku noolayno ilaahay baa hadda fura narsi baa ilaahay baa fura markii hadda abaar dhacdaba doog baa loo bedelaa laakiin tan oo kale xoogaa waxa weeye waa tan soomaaliya u baahaysa meelaysa ka dhacayn lama arko ilaahay waxaan ka rajeynay ilaahay waxaan ka rajeynay ilaahay inooga saaro roob noogu bedelo ilaahay baa bixiya abaarta bixiya ilaahay waxaan ka baryeynaa ilaahay abaarta inoo naga saaro ilaahay waxaan ka baryeynaa roobkuna si jeer ilaahay u nasiiyo ilaahay narsiyo qanacaad iyo ilaahay nasiiyo noo geliyo